urweynaha mucaaradka NASA ayaa weli ku adkaysanaya in 30 bishan Janaayo ayo talada dalka loo dhaarinayo Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka. Waxaa dhanka kale isa soo taraya wararka la xiriira inay kala qaybsanaan ka dhex jirto garabka mucaaradka ee dalka, maadaama siyaasiyiinta qaar ay arrintaasi ka soo horjeedaan. Kala qaybsanaantani ayaa keentay in xildhibaan kasta oo ka tirsan xisbiyada uu ka kooban yahay urweynaha mucaaradka NASA laga dalbado in uu saxiixo warqad daarasho ah oo muujinaysa in uu taageerayo dhaarinta Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka. Hase ahaatee, waxaa dhanka kale weli dowladda lagu baaqayaa inay wadahadal la yeelato madaxda mucaaradka si meesha looga saaro munaasabadda loo qorsheynayo in ay dhacdo dhammaadka bishan aan ku guda jirno. Raila Odinga ayaa dhankiisa u cad ku maray in uu soo dhisayo dowlad ka barbar shaqaynaysa maamulka Jubilee kadib markii loo dhaariyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in uu ku guuleystay doorashadii guud ee bishii 8-aad ee sanadkii hore, sidaas awgeedna natiijadaasi loo cuskanayo dhaarintiisa.